ciidanka waaxda socdaalka immigrationka ee Berbera ayaa maanta rasaasay fureen waxa ay ku dhaawaceen laba ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Dhacdadani ayaa waxa ay timi kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera maamulkoodu amar ku soo siiyay inay biyaha ka soo jaraan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Berbera ciidanka socdaalka ee immigrationka. Waxaana halkaasi rasaastaasi ku dhaawacmay laba ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, qaar ka mid ah goob joogayaashii oo ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa nooga warbixiyay dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday. Ha, marka hore waxa u dhaceen annaga maraayna soo diray biyo soo jiray buu nuguuri, waana soo jiray. Markaan soo jirayna waa nala dagaalamay nimankii, dagaalkii aniga iyo daamir baan ahayn, waa nu xidhano baal yar meesha ku dhexeelay nagu xidheen. Marka nagu xidheen kadib waana kixiyeen sadhig inagii sadhig anagu mubi feeba. Dabar shaqaale markii aan ka tegbayno way siidayeen, sidii baan ku tagnay imikana. Markii dambena waan ku noqonay wax lay meesha, waxa imanaya bada saabkii wixii waan tagnay anagoo halkii hortaagtaagan ayuu ninka qori nagu furo saasay fudhaceen. Yaa ku dhaawacmay qoriga? Waxa ku dhaawacmay laba nin, mid waxa ka dhacday faraha, midna waxa ka dhacday barida. Marka ayaa toogtay nimanka? Yaa waxaa toogtay ninka bil adreska. Way marka hore u tagteen? Maxay idiin sheegeen? Marka hore aanu tagnay waxba nooma sheegin. Markaan biyo jarnay anagoo biyo halkaasi soo maraya magaraysa, markaan biyo goynay ayuu bay nagu soo yaaceen dagaal bay dooda noo qabteen. Waxa weeye saaka anagu markii ugu horreysay lama soconay falkani meesha ka dhacay, wakaaladda biyahana looga soo sheegay iyadoo lali shaqaalihii baa lala dagaalamay magaraysa. Shaqaalihii markii layidhi waa lala dagaalamay, adigu amar xaasil nimankii ugu horreeyay lala dagaalamay, adigu saldhigaa la keenay, laba nin baa ku dhaawaday, reversta loo gooyay. Reversta markii loo gooyay barlabaadkii baan noqonay annagu, maanaan gelin gudaha maanaan gelin halka dhuweelka hortiisa ayaanu tagnay. Dabeeto niman dres waxay ninkaa bilaa dreska yaa dagaal lagu bilaabay. Markii ay nagu bilaabeen ninu dres laa qoriga sitay, markaa qorigii mid sita dhar jaban ayaa qorigii ka dhufay. bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahdi Muuse Asman, kana mid a shaqaalaha wakaaladda ee farsamada. Saaka subaxii markaan goobteeda shaqo tagnay, waxaa amar lanagu siiyey inaanu soo jirno xarunta immigrationka ee ciidanka. saa daraaddeed markii aanu tagnay aanu gaarigii kaxaysanay aanu saa u tagnay annagoo 7 shaqaalaa baanu tagnay. markaanu xaruntii saa u tagnay aanu isnii biyihii saa u jara oo nin ka mid a saa biyihii mishaarta ugu jaray ayaa waxaa dhacday, taliyii baa soo cararay, dabeedna wuu qabtay, halkaasuu qabtay ninkii, dabeedna dub uga soo qaaday, waanu wada tagnay. waxa iga duwan wada goobjoog boonnay, ciidankii oo dhan baa markaa nagu soo xumay. markaa dagaal baa halkii ka dhacay. markaa kii agaasimahaa na watay madax qabeedkaygii na watay iyo inankii inan kaloo isna farsamada iyo inankii gaariga noo waday, saddexdiiba inta la joogayo suxun loo dilayo qori lala dhacay ayaa la kixiyay. bacdama markii maxaa xataa gaarigii oo soconaya ayaa inta laga rogay oo qori lala dhacay, maxaa isagii gaarigiisiba inankii gaariga noo waday. saa daraaddeed waa la qaaday gaarigii qarnaga mawaanu soo kaxaynay, waxaanu tagnay wakaaladii, dadna iyagana waa laga soo saaray, waxaa la keenay saldhigan dhexe, waa la soo dayay. taliyii marka waa la wadahadlay, saddexdii waa la soo dayay. maarihii baan dib ugu noqonay, waxaa la yidhay xarunta taga, biyihii way soconayaan, waa in lasoo joojiyaa. mar labaad baanu tagnay, biyihii oo soconaya oo waddankii qasifay baanu isnii balaagaraya. mar labaad bay haddana amar diidoo nagu sameeyeen aanu biyihii joojinaba, way noo diideen, way nala dagaalameen dhammaantoodba, waanu iskaga nimay. mar saddexaadkii waxaa la yidhi dabadda ka soo jara, gudaaba ha ugu tegini, dabadda ha ka soo jara. markii allaala markaanu shaqadii saa u bilownay, aanu isnii dabadda saa ugu soo jiraan, weliba anaa shaqada bilaabin aanu saa u egegana beebabkii wixii ayay nagu soo noo yimaadeen, dabadna qoriya nagu ku qabteen. dabadna nin ka mid a ciidankiiba qori soo qaatay, wuxuusaagu noo cabaystay. mid kaloo aan ciidankana ka mid ahayn, aan dareesna xubnayn, ayaa markaa intuu baxay uu qorigii ninkii ka dhuftay nagu furay gebigeygiiba. markaa inta kalena ilaah un baa ka badbaadiyey. markaa dhammaantoodba marigan buu islaha. markaa inta kalena ilaah un baa ka badbaadiyey laba nin, saddex nin baa welibana dhaawaca, mid iyaga ka mid a farahaasuu ka dhaawacmay, mid kale annaga laba shaqaalo inaga midna midna baraday ka mid oo ka dhex baxday, midna farahaasay goostay. sidoo kale labada
dibane ee ku dhaawacmay rasaastaasi oo iyagana aanu ku booqanay iyadoo lagu daaweynayo isbitaalka guud ee magaalada Berbera ayaa iyaguna ka waramay dhacdadaasi ay halka kala kulmeen iyo wixii ay halkaas u tageen iyo waliba sidii rasaastaasi loola beegsaday immigration court ee magaalada haaga waliba xigta ee hudheelkan ee hayaad hortiisa ayaa rubeeb ka soo raacay inuu biyaha jiraaban doonay yaa maamulka loo soo diray ee agaasimiinu nala soo niba qori nolo soo baxay dhaqaaqa uu dhiiro saas soo yidhi baan dib u boodo faraxa halkaas ay iga beegnayd waxaan dib u boodinay faraxa ay qaadan labadaa farood bay bagus ayay midna cidida kasay midna xubinta dhex jeeda cumar oo xagga iga sixigeena badhday kaga dhac cumar oo wadnaba loo waran say waxu jiraan wallaahi xaaladooda mas-uuliyiinta waaxda socdaalka immigration-ka ee magaalada Berbera oo aan isku daynay inaanu dhacdadan wax ka weydiino ayaan inoo suuragelin. Maxamed Cabdillaahi Soofaliste, Star TV, magaalada Berbera.